Shirweynihii sanaad ee dalladda ay ku bahoobeen jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sansof waa ay ka soo qayb galeen 60 ergey oo ka kala socday ganacsatada, xirfadlayaasha, jaamacadaha, dalladaha isku xidha, ururada bulshada rayidka Somaliland, iyo 40 xubnood oo ka kala socday qaybaha kala duwan bulshada. Wasiirka ka socda xukuumadda Somaliland, wakiilka midowga Yurub ee Somaliland oo saaka ka furmay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa guddoomiye loogu doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, halka guddoomiye xubna loogu doortay Maxamed Saciid Xirsi. Furitaankii shirkan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore ee dalladda Sansof, Mustafa Saacad Dambiil, wakiilka midowga Yurub, iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada iyo qorsheynta qaranka. Sansof waa platform isku xidha ururada aan dowliga ahayn ama shacabiga Soomaalilan, nooc kastoo ay leeyihiin. Sidii guddoomiye ku-xigeenka dalladda Aamine halkan ay ka sheegtay, kategoriyo ayay kala leeyihiin, laakiin in general waa madal aaraada bulshada rayidka ay isku weydaarsata lagagana doodo arrimaha masiiriga. Sansof runtii muddo dheer bay shaqaynaysay, muddadaana waxay taageero iyo isbarbartaagba ka heshay midowga Yurub. 2005 baa la bilaabay in la sameeyo mapping, wax la yidhaahdo, oo la eego sideebaynu u dhignaa madal ay ku bahaysan yihiin ururada bulshada rayidka. Muddo 3 sano waxaa laga shaqaynayay sidii loo abuuri lahaa madasha. Waxaan runtii maanta halkan mahad uga celinayaa Jacfar Maxamed Gaadaweyne, ninkoodayga halkaa fadhiya, waa raggii nala bilaabay inaanu abuurno madasha tan ee maanta horumarka iyo meesha ay ka taagantahay Soomaaliland aad ogtiin. 2008 ayay suurto gashay shirkii ugu horeeyey ee ay Sansof yeelata. Shirkan waxaa guddoomiye loogu doortay Aamine Faarax Caarshe, oo maanta guddoomiye ku-xigeenka hadda ah. Muddo 10 sano oo Sansof ay soo jirtay, waxyaalo badan ayay bulshada u qabatay. Waxay ururisay codkii bulshada, waxay suurto gelisay in lala xisaabtamo jilayaasha dowladda. Marka la yidhaahdo non-state actors baa jira, hadday tahay fulin, hadday tahay sharci dejin, hadday tahay cadaalad, jilayaasha dowladda in lala xisaabtamo, dadku ay weydiiyaan waxay u baahan yihiin inay ka shaafiyaan. As Mohammed just mentioned, the thoughts, the opinion, the belief, the value and the voice of the civil society is important for the European Union and it is important for any society. Allah baa mahad iska leh dhammaantiin subxaanahu wa ta'ala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii shanaad ee ay Sansof yeelato, iyadoo ay maanta u soo bambaxeen inay doortaan boodhkooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waqtigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la oran jiray. Waqtigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qayb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Soomaaliland, oo aan odhan karo waxay gaarsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suurogalayn. Marka sidaa loo eego, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxay matashaa ururada madaxa banaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuragelisaa de inay ka qayb galaan ururadaasi iyo dadkaasi dialogue ama national ha noqoto ama international ha noqote. Waana muhiim, waayo haddii individual ay u socdaan badanaa codkoogu iyagoo isku tabi meel gaaraya. Hase yeeshee waxaan halkan rabaa inaan emphasis saaro xubnaha aan rabin, for example, umbrella nooca inay ka mid noqdaan ee civil society-ga, in iyaga codkooga la maqlo lana tixgeliyo. Waanay noqon umbrella weyn ama ur weyn kaliya, inuu matalo soo dimuqraatiga oo dhamsaasay ku aboon tahay. Marka inaan taa emphasis-ka saar weyaan. Shirgudoonkii shirka Maxamed Xuseen Mucadinka ayaa isagu gabagabada shirka wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay hoggaanka cusub ee la doortay, iyadoo guddoomiyaha cusub Anwar Cabdiraxmaan Warsame uu isaguna halkaasi hadalla kooban ka jeediyey. Waxaan doonayaa kolley hadal badan halkan igama furna maanta, waayo xilku wuu ku cusub yahay, laakiin 2 qodob oo ballanqaada ayaan doonayaa halkan ka jeediyo. Qodobka koowaad waxa weeye Sansof iyo membariskeeda.
صنصف وحن لها هاي وأنا أركيزين صاحب كي مصطفى وحقبت كي صنصف قدري تبقى صلاحين كسو شكي ما وحن بلان قال يا ما أنت هالكا هاي مرعيسو يميل كبروح بلان إلا نقارسين دونو أريقا يتيم كما دورت لبس أنا كبعد شكوه إلا هنو كرايا مركا اللي يسوي مادا إلا أركي دونتا صنصف ميل ما أنت هالكا هاي مرعيسا كسر رئيسا مرعيسا إلا أركي دونتا إن شاء الله تعالى طلب كلامات وحرب بلن قال يا حبناها من بريسك صنصف وان كور قبا إن حبناها هي دلتا حلو الكور وان عادوا هكاك سنين لكن هل كور حكا بلن قال يا أريقا يوتين كانوا قامل يا إن الحديد دو لسما إنو حبناها من بريسك كتش ندلتا سهل وايو تستوركو أما تستورك صنصف حق موسيين من بريسك دلتا حق موسيين وحبنا قاضي إن الراديو حقا من بريسك تلات كلية تلات حقا كل هذا من بريسك إن كشغيره أديلا إيدا وحقرب الله قاضي إن كل أديا الناس وفتك شخص ده بلو الله إن من بريسك سوي إنه طبعا نبرات فهم كا إذا من بريسك أي حب تسكوي دارسنا سير معلومات كريهان ترى وحبنا قاضي وحكى الله بالله قال يا إن أنا أتكلم هريكا أي صوص فلان لا يلا هاي هاي لا هاي ولا شقيت اللي هي أما يستيق ولا تريسك مع الله إلها أنت هاي لو كور قبلنا صوص فواحد كشقيسا إيريس كردون أما نعيا بدنا كردون بكشقيسا هو هاي كم أنت هاي ديمقراطية نبغي أنت تورا شوينك حقوق الإنسانك arimaha sharciyada iyo qaar kale oo badan intaba waxa ay kala shaqeysaa hay'ado kala duwan oo ay ugu horeeyaan komishanka doorashooyinka qaranka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee saddexda xisb qaran hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah intaba waxaan u ballan qaadayaa in aan xidhiidh dhow oo wada shaqeynayeen arrimaha dowladda Ilaahayba waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga وأنت في السنة وفايدي سريع. هايلا كلامة من الوكوة عالمية. وأوتي صوصة في شكالا بلالان. أيوة هايصو. بلشالا. أما تذكرين سومالي. إن أي تاجر هي نقالة هاكا تاجر. أيام روها كاصر يا دمار هايلا كلامة من الوكوة. سيكو حكينكا وسارة قرشين تاكارانكا. حسين إبراهيم بوني. ويسو shirweynaha soo xidhay ayaa hadal kooban ka jeediyay goobtaasi waa qori isku dhiibkaas adduunyadu waa sunnatul haya maalinba meel bala jooga dadaalka iyo hor socodka iyo horumarka runtii dalkeena ka jira iyo waxyaabaha inu haysano ayaa saamaxaya in guulaha inta leeg ee degdega ummadu runtii ay gaadho ilaahay ba marka koobaad mahadle dabcan civil society ga marka laga hadlayo waa xarun lagu barto ama iskuul ay ka soo baxaan hoggaamiyayaashu weeyaa waa xarun lagu barto mutadawacnimada in ummad loo adeego si mutadawacnimana loogu adeego waa meel runtii lagu barto oo iskuul ah oo soo saarta hoggaamiyayaasha caalamka marka runtii waxaan oran karnaa ama baan oran karaa sonsaf waxay ka mid tahay iskuulada noocaas oo kala waxaynu maanta aan warfarnaa waa dardaaran iyo dhiirigelin inaynu ku dhiirigelinaynaynu garab taaganaynu la shaqeyno hoggaanka cusub ayaa noqonaya kiisanaad ee la doorto tan iyo intii ay jirtay dalada Sonsof Kaysa Ahmed Digale Saab TV Hargeysa